ururka Gilgila Development Foundation ayaa deeqdar u qaybiyay ardayda wax ka barata dugsi ay horay uga hirgeliyeen deegaanka Xoog Faras ee degmada Lughaya. Ururkani oo ka shaqeeya arrimaha samafalka isla markaana gacanta ku haya barayaasha dugsiga ay dhismuhuuga iyagu hirgeliyeen oo ka jira deegaanka ayaa dharkan ugu tala galay inay ku ciidaan ardayda wax ka barata dugsigaasi. Waxaan ugu horreyn halkaasi ka hadlay isla markaana si mugla uga mahadceliyey qaar ka mid ah waxgaradka iyo haweenka deegaanka Xoog Faras. Halkaa waxaa lagu bixinayaa agab dharkii ciidda oo loo keenay ciyaal iskuulka. Waxa uu keenay ururka la yidhaah Gilgilo. Waa ururkii dhisay Gilgilo, waa ururkii dhisay dugsiga hoose dhexe ee Kornel Cabdulaahi Isaaq, waa ururkii dhisay taangiga biyaha ee ceelka biyaha ee taangiga loo qodo weeyaan. Waa ururka gacanta ku haya dugsiga loo 2017-kii la dhisay oo 5 sano jira. Intaa waxaa ku haya ururka Gilgilo unba gacanta ku haya dugsigaasi. Waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan oo ka maqan baa jira. Dugsiga 5 sano jira ee 2017-kii ururka Gilgila dhisay ee biyihii ugu daruu qoday dugsiga caruurta dhigatay, caruur reer miyi oo buurta laga buurcad ka timaada, qayb ka timaada buurta Eero, qayb ka timaada maxaanku dhahaa meesha la yidhaahaa Jareen, dhulka cadalkaasi waa qayb ka timaada maxaanku dhahaa meesha la yidhaahaa Siyaarada Cigaal, qayb ka timaada maxaanku dhahaa Idiriska ila hoosteed ay walba weelayay. Caruurtaasi dugsiga waxaa la doonaynaa in laga dhigo boodan. Annaga ururka Gilgilo faa'iidada ay leeyihiin waa abaal lama iloobeena. Haddaan nahay waadiintii Xoog Faras adiyana waka ciyaalka maxaan ku dhahay maanta maalin kastaba nimcadaaba ino keenaan iida waxbarashada macallimiin fiican ay maxaan ku dhahay ino gunaysiino si fiican ugu shaqeysa alxamdulillaah rabbil caalamiin macallimiin arday iyo walaalka noo yimid intooda ay salaamayeen boqolka boqol. Geesta kala guudaad ayaa xirsi oo ka mid ah mas'uuliyiinta ururka Gilgilo oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yiri ururkii Gilgilo ayaa kulli wakiil uga nahay alaabta ciidda adde kulli ururkani soo diray inaan naga gudoontayna weyniga adde inaguba sheegay macallimiintuna insha allah sidaa kulli wax u dhigayeen anagu waan ku qanacnay alxamdulillaah inaad ardaydana iskoolka la keeno oo tabaca la qasaarin oo ardaydana iskoolka la keeno yaa naga codsanayna waayo wixii aan ku daalaynaba daaweynoode arigu waa raacisiin ee mushkilad bay noqonaysaa. Madaxii u horreeyey waan aragno midii u horreeyey uu ka soo baxeenoo sekedariga Garissa inay galeen baan u malaynayaa intii u horreysay in kala diyaarana sanadkan oo 8-aadka u gudbaya Garissana oo iniga sheegaya alxamdulillaah anagu de wax kale oran mayne inaan la tabac qasaarin ummadda oo halkaa kasii socotiin oo awalba dhiirigelintii hawsha niga iska lahaa anagu wixii taalon baa nigu darnay inaan dadaalkani kasii wadiin baa nigu dhiirigelinaynaa. Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Soomaaliland, magaalada Saylac.